waxaan rabaa saaka inaan afar kelmadood ka idhaahdo xildhibaan maxamed xabiib, xildhibaan ooyaye oo muxuu ahaayey gobolka saaxil, shaqaalihiisii ka hadlayey beryahan dambena sideenu hore usoo aragnay oo markii horena ku soo galay siyaasadda dhaqan aan ragu lahaan jirin oo muxuu ahay kaba nooca uu hind iyo barora ula soo galay iminkana si aan professional ama aan muxuu ahaayey wanaagsaniin golaha iyo muxuu ahaayey fagaarayaasha baa uga dhaqmaya oo u dambeysay tii haamaha shaqaalii haamaha oo sifo sharciya loo shaqaaleeyey oo uu markaa saami ka raadinayey lahaana muxuu ahaayey iyagoo gobolaysan iyo liiskoodi baan rabaa taasina ay muxuu ahaayey aanu hay-addii shaqaalaha iyo aan dhowrka midna ahayn waxaan u haystaa in 4.5 wax lagu qaybsado oo muxuu ahaayey balaa shaqaalaha lagu qaybiyo laakiin waxaa la yidhi dheri walba ninka ku dhow baa laf kala baxa marka shaqaalaha gobolka saaxil iyo 180 wax ka badanima reer saaxil weeyaan sidii uu yidhi ninkii loodhan jiray cabreer wuxuu yidhi ninka inantiina soo doonay waa in adiga kugu socda marka haddii uu ku joogi waayey gacalnimadii iyo muxuu ahay geelow naga hayey waxa weeye tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa marka qodobka waxaan kaga baxayaa awsaamiga ka raadinayo saaxil heli maysid taamiga aad siidhiga ku tumaysee yaanaan sibrahayo seedaha ku kala goyn waxay ahow saboolkiyo soo meer ku soo koray waxa kale oo muxuu ahaayey ogeydeen isagoo waraaqa jeexjeexaya maalin oola mudane kale iga horreysay mudanahaas aniga ayuu ahaayo maarig xeeldheera waxaana magacayga qoray maxamed xasan saciid xildhibaanka way saaxiibba dhow yihiin sidaa darteed oo ixtiraam waayey saaxiibkii iyo muxuu ahaayey aniga toona waxaa kaloo la socoteen inuu maalintii miisaanada qaranka la asixiyey waxyaaba laga yiqisood halka kaga hadlayey miisaska garaacayey sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa gabayada dambe kaa waan ku faahfaahin doonaa wixii maalintaa dhacay waxaa kaloo aynu daawanay markii jaamacadda cumuud laga eriyey oo uu ku eedeeyey muxuu ahaayey eex iyo qaraabakiil iyo musuqmaasaq iyo qiimaheedu ka sarreeyey qiimaha jaamacadda hargeysa waa run oo uu ka sarreeyey waxa weeyaan jaamacadda hargeysa somalilan baa isugu timid sidaa awgeed arday badan bay ama inteegay qaataa ka badankii cumuud meelna uu kaga dhacay brofesorkii salaman axmed guuleed oo ah shaqsi aada u wanaagsan tacliinta muxuu ahaayey somalilan kor soo qaaday annagana macalinkayga ahaanu soo saaray waxa kale oo ogeydeen muxuu ahaayey shaqadii madaxweynuhu magacaabay commissionka muxuu ahaayey harcad ka dhaqaaqay si jiraayadna ku qabtay xafiiskiisii markii uu la socon kari waayey xubnihii kale ee la magacaabay haddaba waxaan doonayaa inaan la wadaago gabay 9 gabay oo darandooriya oo muxuu ahaayey kan maanta ee la yidhaahdo gurac ugu horeeyo oo ka hadlaya muxuu ahaayey habdhaqanka golaha iyo muxuu ahaayey fagaarayaashaba ka leeyahay kan gurac wuxuu ka hadlayaa maanta habdhaqanka muxuu ahaayey maxamed xabiib iyo kaasoo ka soo dhexlay faamiligiisii waxa kale oo muxuu ahaayey sharaxayaa gabaygani inay golaha fadhiyaan rag odayaala oo inaan golyeeda aqoonyaha gaamuray iyo abwaana muxuu ahaayey guuniba qurbajoog waaranimaa dheeraada leh iyo muxuu ahaayey oo afkaala iyo afusinba ku hadla waxaan doonayaa si gaara u sharaxo tudica ugu dambeeya gabayan gurac oo odhanaya haddii kale golaha dhaaf oo guriga adooga galabta isku soo xidhay aduguna ka giile waxa nalo sheegay oon reer boorame ay noo sheegeen in dhaqankan kakan ee muxuu ahaayey liita ee muranka u badan uu abtigiil ahaan jiray maalintii dambena uu isku soo xidhay guri markaa isaguna wadadii hayo soomaalidu waxay ku mahmahdaa wadar iyo waaxid iyo ma waalan waxaan idin weydiinayaa aan bulshada weydiinayaa waxa 2018 xubnood ee kale ee golaha arki waayeen ee maanta maxamed xabiib oo arkaayo maxay yihiin marka waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa gabayga gurac oo odhanaya ka hadlaya wixii golaha ka dhacay iyo muxuu ahaayey habdhaqankiisa hogo tusaalena uu siinayo isaga uu leeyahay gaabso wuxuu ku bilaabmayaa inaad gabgablayso iyo googoynta waraaqahiyo guddoonka diida iyo haddood miis isku garaacdo gar iyo dood kuma heshidi garowso midhkaan ku yidhi adoon goobyaalino gartaadan aan laalahayn garowshiina ku dari ayaa gabayo haddana gantaalaha lagu ridaa ninkaad u goleedo gowsaad dambe laga qoslaa adoon gobonimo ka tegin lafan aan wada gurayn golaan ixtiraamayo oo ogsoon inuu inoon golyaad aqoonyaha gaamuriyo abwaan guunihii fadhiyo giddigoodna ay rabaan guddigoodna ay wada rabaan garaadkoodna ay hadlaan haddaad gardaryacatow golaha ka baroorto ilmada gabax kaa tiraa gadhkaaga ay qoyso oo gafuurka xumbadu dareerto
god bay kugu sii ridaayo gartaaduna way luntaayo geefka ninka geystiyo gardaran lagu waraa ee garow samirkan ku wari ilaa ixtiraamka guud iyo gobnimadu waa hadalkood soo gaabsiyo dhuxurkaad guud marta gobay caadadeed tahay garow samirkan ku wari gafuurkood taagta iyo madaxood gaabisiyo garbaha lagu soo qabtiyo ee guddoonkood cayada iyo guddiga hore waan ka baxay gunbay caadadeed tahay garow samirkan ku wari haddaad u goleeda xaajo iyo gowraca rag kale adoon geliyoon ahayn jiirkii xaadda iska kicin ayaa la ganaa warma waljiic iyo meesha nugul ee garkii wadnaha ku yaal midida gudbula xusha adoon garashada halmaamin xuskana aan gelin cayb gar waa loo wada islaami gunto dhuux ereyadaydan inta aanad gelin barmuudiyo madweynta gunteeda hoose ee libaaxu gowsaha lisaaye ka gigeen aadamu haddii kale gurboodkiyo inta guri ku nooshiyo ee wax magartada u hees gurir cabaad u dhaqatee gobolkaagin ha tegin goobiyaha hargeysiyo goljanna iyo sheedaha inta ay garaadkii garashadu ku maqantay haddii kale golaha dhaaf oo gurigii adooga galabta isku soo xidhay adiguna ka giile intaas ayaan kaga baxayaa dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed